محمد ياسين فيهيما يو فارح فيصل محمد وا عريامين ولالا وكا كوبانا فر عريامين او دادو دور دحيشتو شانجري لا كوبيو تبنجر وحينا كنو ليهين مقالة عير قابون دمان عرور تا قويس كاني واو دا عريامين وحينا كسو تشيدان قويس تان يرا إلاهي كسو كو واحا قودين تا عرور تا خويا دا حيسة تا قعان كسيا قودي دا تبرعات كاي مقالة عير قابو يقو بالكستو رمضانة ومدام حسينين ساي عالم كا كنو العاويمة ويديا هادا واحا لقاري حلقي caawimada la soo ururin jiray cunadii iyo wixii ay qoodan jireenna waxay ku dhaw yihiin gabaabsi hadii aan si degdeg ah wax loola soo gaarin curyaanimada caruurtan waxa u dheer dhegalaan suuxdimaad iyo iyaga oo aan haba yaraatee kicin marka laga reebo mid kamida curyaaminta oo isagu dawooyin la siiyay kadibna xoogay caafimaad inkastoo wali lugiya adin uu ka xanuunsanayo sheekh jaamac xuseen jablibaax ali axmed abdirahmaan iyo sheekh jaamac faarax ayaa umada muxsiniinta ka dalbaday inay wixii ay awoodaan u soo diraan ولا له دحنو سنايا وحن لا جوغنا عريامين يرير او اادو يرير او ديغالا او ان حضلين او ادمدي غعمي بدنا ان شقينين اللهم من باب بسكدي مدك ديب اينو هوراي سلو اوغينو باب بسكدي uryaamintuna ma aha kuwii hore ee aynu waxsiinay waxsiinayne ma aha kuwaasi ma sha Allah ilahay waa u roonada wala soo caawimay kuwana marka rabna in la caawimo hadii ilahay uu yari aan wa inna fi dalika la ibratan liman yakhsha wa awiyan wa ibro iyo waana ku sugan ilmayr oo deedadkii lahaa waa saddex iyo kam hadda adinka iyo gacantu ay yar ladan yiin laakiin jiidaya afar weeye afarta shakhsi waxa weeyaan dad baa dhalay ilaahayna sidana ugu abuurey waxa leen ilaahay uu caafimaadiyo awalan allah uu caafimaadiyo oo maxaan qorayaa caafimaadkooda ugu soo celiyo laakiin inaga leen ugu eegaya taawun cala birri wa taqwa inaanu is caawino oo maxaan qorayaa isu dadaalo sidii kuwii hore loo caawimay oo gudaha iyo dibadda looga caawimay curyaamintii waaweynayd ayaynu rabnaa kuwana in loo caawimo oo gudaha iyo dibadda looga caawimo biinillaahi tacaala bisha ramadaan inta ka hadhay nafta looga jaro een wax looga gooyo wallahu fi auni abdi ma kan abdu fi auni akhi waxa weeyaan ilaahay wuxuu la jiraa adonka inta uu la jiro ee qofka walaalkiisa uu la jiro man kana fi haajati akhi kana allah fi haajati wakas wala nabiga uu tumay alayhi salatu wasalam qofka qofta kurba ka dulqaada kurba adduunyada ka dulqaada dhibaato adduunyada haysata isagana dhibaatooyinka maalinta qiyaamah ayaa ilaahay ka dulqaada marka xalayna allah inaga dulqaado waxaan u leenahay wixii kuwa hore wax siiyay na ilaahay dambigooda ha dhaafo oo allah maxaa ku daha barakeeyo waxaan ka isheeg magaciisa farax ha farax qowle lacagti uu wayelka ka aha ee odaygu uu soo diray ee curyaaminta weyn uu soo diray waxaan leenahay ninka isaga ilaahay ha barakeeyo isaga iyo farax ba allah ha barakeeyo waye farax wasiir uu noqday ilaahay labadoodaba ha barakeeyo oo aqri iyo dunka ba allah ha nuuro ninkaasina meesha lacagta ka soo saaray ilaahay wax roon ha ugu bedelo aqri iyo dunka wuxuu ku farxo allah ugu bedelo ilaahay subhanahu wa ta'ala sallallahu alayhi wa sallam ama baadu waxaanu la joognaa sida la tilmaamay curyaama yar yar oo aadeed caruurtood oo akaduwan kuwii hore ee waaweynaaye aynu soo caawimi jirnay sida la tilmaamay waa saddexdan halka jiifa iyo ninka agtooda ayaa fadhiya oo isagana adin iyo gacan wali aan shaqeynayn laakiin intii kale ka biskaday xagga maskaxda iyo adin iyo gacan buu ka biskaday saddexdani dhegamale oo adimo iyo gamcamale ay ku shaqeeyaan oo ma hadlaan oo mid kasta waa la soo qaadaa oo dabadna beer wuxuu yaalaa beerka iyo dhabarka hadba midba loo dhiga oo iyadoo la siinayo cuntadii saddexdaba bay saddexduba suuxaan markay suuxaanna suuxdimaha ay suuxaan in badan bay ku jiraan ee maaha wax markiiba ka soo baxaya in waxa soo dhamina wa faacta biru ya ulul absar ama ya ulul albab ama in wa tilmaanta layna siinaya alle subhanahu wa ta'ala inuu sidana wax u galo sida kuwa ordaya wax u galana alle subhanahu wa ta'ala tilmaan bay inagu siinaya waxaanu ka codsanay dadka muuminiinta meel kasta ay joogan muxsiniinta wax ilaahay maalka siiyay ubadkoodiina alle subhanahu wa ta'ala uu caafimaadka u siiyay inay kuwa wax taraan iyaga wax gashadaan oo wax soo taraan oo wax soo bixiyaan iyagoo eegaya alle subhanahu wa ta'ala iyaga wax sii dhiganaya khasnada laba caruurtooda kuwooda alle siiyay barwaaqada iyagoo uga dhigaya nabadeen xid waxa ay haystaan caruura ee alle subhanahu wa ta'ala uu siiyay iyagoo nabadeen xid uga dhigaya
iyagoo ka ducaynaya iyagana u ducaynaya iyaguna ka ducaysanaya Alle subhanahu wa ta'ala libta faraha badan ee haysta dadkii ubadkan dhalay iyagana inuu ka durqaado iyagana kuwa soo kale inuu uga hayo waxa laga codsanaya dadkii kuwa hore soo caaweeyna een iyagana waxaan leenahay de kuwana waa idin joogan kuwa hore soo caawiseen meesha ka soo saarteen waa ducaynayna xuleen Alle subhanahu wa ta'ala wax roon idin ku bedelo dambiyadan Allah ku dhaafo kuwa bukan Allah ku caafiyo ragga la tilmaamay iyo kuwa kaleba kuwanina waa idin joogaane intii in leeg iyo in ka badan kuwii hore soo bixiyeen waa laga sugi oo waa laga raba een waxaan leenahay bishan lagu jiraa waa bishii Ramadaan Nabiga kaleey sallallahu alayhi wasallam wuxuu ahaa ka dabaysha mursalada ah arrihul mursala ay mudlaqa nafcigeeduna uu caamime ka uga orod badan uga dheereyn badan wax bixinta bishii Ramadaan baa lagu jiraa inay gooyaan naftooda wax ka jaraan wixii kale wax ka soo qaadi karayaan ka soo qaado qofkasta waxa la leeyahay naftiisana wax ka jaro cidii kale wax ka soo goyn karayna oo wax ka soo gooyo oo soo dadaalo cidda la sugaya ay iyagu sugayaan waa muuminiinta cidii caafimaadka sugayaan waa Alle cidii naxariiska sugayaan waa Alle laakiin cidii caafimaad ay iyagu ka sugayaan ay wax ka sugayaan waa dadka muuminiinta waxa laga codsanaya dadka muuminiinta aanu ku celcelinayna inay dadka ay wax soo caawimaan oo sahayno laba guri baa jira oo waqf oo dad ayn kale ku xiriirsan yihiin ka hore dadku soo caawimayeen iyo kan labada bulshada dhistay gudaha iyo dibadba waxa lagu ururiyay dad iyagu ayn kale oo kala dad badan baa jira oo magaalada yaala oo dhul yaala oo kuwa ka sii liita kuwa waxa weeye siyaabo kale loo caawimaa inta badan masaajidada iyo durida iyo dad magaalada dhexdeeda waxba loo mara kuwan aad baa gudaha iyo dibad la isula kaashay waayo waa dad aad iyo aad u siirisa marka dadka waan u soo ducaynaa dadka caawimaya ducada loo ducayo culimadu u ducayso ee dadka kuwan soo caawiyay u ducayso ducadaasi waa mustajaaba dadkaasi waa helayaan dadkii soo caawimay jiray baa garanaya waxay ka heleen khayr iyo barako insha Allah taala waxaan doonaynaa dadkaas inaynu rabadaanta maanta ka faa'iideyno rabadaantu rabadaan baa inta badan wax loo ururiya oo waxay marka dadku u keenaan wax ilaata kale ku filan marka maanta insha Allah waa ka sii gabaabsi qarshiyaadka iyo biilasha bishii Ramadaan hore loo ururiyay waxaan doonaynaa in si degdeg ah loo soo caawiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hadaba ummada muxsiniinta ee ku nool daafaha caalamka waxaa laga codsanayaa wixii ay awoodaan inay ugu soo hagaajiyaan lambarka gudida tabarucaadka ee shaashada ka muuqda Cabdiraxmaan Axmed Ilsar وكفك جدول